xerada tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee ku taala magaalada Baydhabo isla markaana ay gacanta ku hayso dawladda Ingiriiska ayaa waxaa tababar heerkiisa sareeya ku qaadanaya ciidamo ka tirsan xoogga dalka kuwaas oo qayb ka ah qorshaha dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiro iyo tayo leh si ay u hantaan difaaca iyo xoreynta dalkooda. Ra’iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqday xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee ay maamusho dowladda Ingiriiska, wuxuuna warbixino ku saabsan qaababka iyo noocyada tababarka ee ay bixiyaan ka dhageystay saraakiisha maamusha xeradaasi. Ciidanka ku jira dugsiga ayaa soo bandhigay qaabab xirfadaysan oo ku saleysan tababarka ay qaateen oo ay siiyaan tababarayaal aqoon iyo xirfad leh. Ra’iisul wasaare Rooble ayaa indhaindheeyay goobaha ay ciidamadu tababarka ku qaataan iyo qaababka ay uga faa’iidaystaan, waxauna ku dhiirigeliyay ciidanka inay si wanaagsan u qaataan tababarka isla markaana dadka iyo dalka Soomaalida uga faa’iideeyaan tababarkan ay qaadanayaan. Ra’iisul wasaare Rooble ayaa kormeeray ciidanka xoogga dalka xilli ay qaadanayeen tababar heerkii sareeyo, waxauna dowladda Ingiriiska iyo saraakiisha xerada gacanta ku haysa uga mahad celiyey taageerada tababar iyo qalab ay la garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha golaha wakiilada xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku weheliyay kormeerka ra’iisul wasaaraha. Dhinaca kale, ra’iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray taliska qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan dib u dhis iyo qalabayn ballaaran lagu sameeyey. Taliyaha qeybta lixdanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ra’iisul wasaare Rooble ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda ciidanka, waxauna ku bogaadiyey sida geesinimada iyo nafurnimada leh ay dalkeedu u difaacaan ciidanku. Wadaniyiin ah habeen iyo maalin u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waa ciidanka asaga keligiisa isku tashtay ilaa iyo 40 kilomitir 50 kilomitir ka howlgalo saldhigyadiisa iyo xarumihiisana ay ku yaalaan. Waa ciidanka SNA guutada 8-aad goobo muhiim ah oo magaalada Baydhabo hoos tagana deggan iyadoo aysan wehelinin ciidan kale oo nooc kastaba ha ahaadee ama amisom ah ama ajnabi ah ama ciidamada kale oo dowladda ay leedahay uusan la jirin. Habeen iyo maalinna u taagan difaacooda mudane ra’iisul wasaare ciidankan inta aan joogay 2 sano si fiican oo qurux badan ayagii saraakiishaba oo mas-uuliyad ku jirto yay uga shaqeeyeen deegaamadan. Ra’iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ciidanka u jeediyey hadal mahadnaq iyo dhiirigelin xambaarsan ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ahmiyad gaara siinayso dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga. Ciidan Soomaaliyeed oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharaf leh, qiimo leh, oo u huray naftooda iyo xooggooda iyo caqligooda inay difaacaan dalka Soomaaliyeed iyo shacabkiisaba. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan adin kaga wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aad iigu soo adkeeyey inaan salaantaas idin soo gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno, cid aan idinka ahayn ma difaacayso, cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha. Shacabka Soomaaliyeed geesinimadiinna, awooddiinna, muruqiinna ayuu ku seexdaa, wayna idiin ogyihiin sharafta aad leedihiin iyo karaamada oo ah inaad cadowga ka difaacdaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ciidanka jooga igaarkiisana waxaan leeyahay hambalyo iyo kuwa bannaanka kale jiro. Waa ku faraxsanahay sida geesinimada leh oo aad u difaacaysaan dalkiinna. Walaalayaal, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay hambalyo qalbigeenna waa idinka warhayaa.
وحاد دب يو أمر إنسان قرحة ودفاع دلك صوماليات وما هتسنتهين إلهي جربكين هجروا أننا جربكين أيام تاجنا هرئي هبين هذه كل ساحة إننا إذا كنا نقول ساحة رجل الوزراء هيا أنتو كتير كورميركي سوى حاو بغضي عيدا ما كودا وعمي دقال كي كولا جيران أركا جحسد على الشباب وحونا اللو غرر جيي إن عافما دق دقو سيو دولدونا يكاور قبي دونتو نصر بشير علي وربهين تغرنك بايدابو